kusoo dhawaada warka subaxnimo ee calansida media fadlan haddaan ugu cusubtaa subscribe saar gombeelka furudaa wararkii ugu dambeeyey waa subaxnimo sabdi ah qodobo xasaasi ay noo soo socda fadlan nala joog xog xasaasiya madaxweyne qoorqoor oo sheegay inuu ka tanaasulaya darajada madaxtinimada islamarkaasina tala cajiib ah ay usoo jeeday maamul goboleedyada dalka iyo madaxda ku shirsan magaalada garowe madaxweynaha dowlad goboleedka galmudug axmed cabdi kaari qoorqoor oo ka mid ahaa madaxda ka qayb gashay shirweynaha garowe ayaa waxaa madasha lagu weydiiyey su'aalo la xiriira nidaamka federaalka ahi qoorqoor oo ay garab fadhiyaan madaxweynaha puntland iyo jubbaland ayaa waxa uu sheegay inay muhiim tahay in meesha laga saaro oraahda ah madaxweyne ee loogu yeero madaxda dowlad goboleedyada si meesha uga baxdo madaxweyneyaal badan islamarkaasina soomaaliya ee yeelato keliya loo baahan yahay in hal madaxweyne dalka uu yeesho aniga waxaan aaminsanahay in laga tanaasulo erayga madaxweyne iyadoo la dhowrayo sharafta dowladda soomaalida uma qalanto dhowr madaxweyne taas oo wiiqaysa qabkeennii iyo dowladnimadeennii ayuu yidhi qoorqoor waxaan qabaa in madaxweynuhu uu hal noqdo kuwa kalena magac kale loo raadiyo kaas oo wada tashi ku yimaada ayuu yidhi qoorqoor ayaa tusaale u soo qaatay safar uu dalka dibaddiisa ugu baxay iyadoo uu madaxdii dalkaasi u qaateen in madaxweynaha soomaaliya uu booqasho ugu tagay taas oo ay keentay wax uu ku sheegay isgarabyaac dalka ka jira dal ayaan booqday oo waxaa loo sheegay inuu madaxweynaha galmudug imaanayo laakiin waxay u qaateen in madaxweynaha soomaaliya uu imaanaya markaan tagay kadib ayaan u sheegay oo aan ku idhi arrintu sidaa ma ahan marka isgarabyaac iyo madaxweyneyaal badan dannooma ahan ayuu yidhi islamarkaasina dalka waxa uu leeyahay lix madaxweyne haddii somalilan lagu daro waxa uu leeyahay todoba madaxweyne ugu dambayntii waxa uu carabka ku adkeeyey inaysan soomaaliya dan ugu jirin madaxweyneyaal badan islamarkaasina loo baahan yahay in arrinkaasi wax laga beddelo iyada oo dib u sixid lagu samayn doono dastuurka dalka ayuu yidhi hadda dastuurka ayay ku qoran tahay laakiin waxaan qabaa in dib loogu noqdo oo wax laga beddelo ayuu yidhi madaxweyne qoorqoor hogaamiyaasha dowlad goboleedyada ee soomaaliya ayaa xilligaani waxaa loogu yeeraa madaxweyneyaaltaasi oo dad badan su'aal ka keenay sida madaxweyne loogu dhihi karo qof gobol xukuma inkasta oo jidaynayo dastuurka dalka ku meelgaarka ahi si kastaba ha ahaatee hadda ka hor ayay dhacday markii madaxweynaha iyo madaxda maamul goboleedyada ay ka qayb galeen shir ka dhacayay magaalooyinka brussel iyo london isla markaasina is ag fadhiisteen madaxda dadkii halkaasi kasoo qayb galay si weyn ula yaabeen qof kasta la yidhaahdo madaxweyne soo dhawa waa madaxweyne soo dhawaaw dhinaca kale cabdikariin guuleed oo si cajiib ah uga jawaabay hadalkii mahdi guuleed ka soo yeeray ee guriga cad madaxweynihii hore ee galmudug cabdikariin xuseen guuleed oo ka mid ah madowga musharaxiinta mucaaradka ayaa ka jawaabay hadal ka soo yeeray mahdi guuleed oo ka sheegay shirweynaha garowe ra-iisul wasaare ku-xigeenka soomaaliya mahdi guuleed khatar ayaa shirka madasha aragti wadaagga ee ka socda garowe ka sheegay inay muhiim tahay in wax kasta oo ku saabsan doorashada lagu heshiiyo isla markaasina ay xukuumadda diyaar u tahay dhaqangelinta heshiiska lagu gaaray muqdisho xaalku hadda waxa uu marayaa ninka guriga cad degan ee maxamed cabdulaahi farmaajo iyo niman odayaal ahi oo leh war xilligii waa kaa dhammaadee meesha ka soo bax yaa u garnoqi doona ayuu yidhi mahdi guuleed si looga baxo gurigaasi cad inaan ka heshiino sooma ahan guriga cad sidii loogu sii jiri lahaa inaan ka heshiino sooma ahan soo xaalku kuma jiro in albaabka laga galo oo aan daaqadda laga soo galin ayuu horay u yidhi mahdi guuleed cabdikariin guuleed oo ah madaxweynihii hore ee galmudug oo daba socda hadalka mahdi guuleed ayaa sheegay inay lagama maarmaan tahay in farmaajo uu xilka ku sii joogo doorasho wada ogol ahi taasi oo uu markii hore xilka uu hadda hayo ku koray waxa uu u soo qaatay sheeko faneed cajiib ahay taasi oo ku sheegay inaysan marnaba ka aqbalaynin farmaajo inuu iska dhagooleeyo mucaaradka oo iyagu rabo inay dhacdo doorasho la mid ahay middii uu madaxweynaha hadda talada hayo uu ku yimid dalka xaaji mahdiyow odaga meesha nidaam ayuu ku galay hadduu isku dhejiyo ama isdhagoolaysiiyo laga yeeli maayo ayuu yidhi cabdikariin xuseen guuleed waxa uu intaasi ku sii daray marxaladda maanta lagu jiro waxaa lagama maarmaan ahay in looga gudbo si habsami leh oo wada ogol ahay oo dhammaanteen aan raalli ka wada nahay hadalladani ayaa imaanaya xilli aan heshiis rasmi ahi laga gaarin khilaafka muddooyinkii dambe ka taagnaa doorashooyinka soo socda oo muddo kooban inaga xigta taasi oo weli si rasmi ahay hannaankeedii loo guda galin xog xasaasiya saciid dani oo si xun u bahdilay musharaxiinta mucaaradka saciid dani oo kulan siyaasadeed isku hor fadhiisiyey midowga musharaxiinta iyo madaxda dowladda federaalk soomaaliya ay ku sugan garowe madaxweynaha dowlad goboleedka puntland saciid cabdulaahi dani oo ah musharax u taagan xilka madaxweynaha jamhuuriyadda federaalk soomaaliya ayaa maanta hoteel mansoor isugu keenay midowga musharaxiinta iyo madaxda dowladda federaalk soomaaliya madaxweyneyaasha jubbaland iyo galmudug
saciidani oo si weyn uga faa'iidaystay shirka ay Puntland iyo Heritage sida wadajirka ahi u soo abaabuleen, taasoo ujeedka ugu weyn ee laga lahaa shirkani ay tahay sidii loo dhisi lahaa saciidani, loona tusi lahaa caalamka iyo shacabka Soomaaliyeed in uu saciidani yahay shaqsiga keliya ee isku keeni kara, kana adkaan kara madaxweyne Farmaajo isla markaasina lagu aamini karo hoggaanka dalka. Shirkani ayaa daba socda wada hadal xalay khadka telefoonka ku dhex maray madaxweyne Farmaajo iyo saciidani, taasoo uu dani ballan qaaday in uu meel soo saarayo mucaaradka isla markaasina looga fadhiyo in Farmaajo uu uga dambeeyo xal u helidda khilaafka doorashooyinka ee madaxweyne saciidani. Sida ka muuqata sawirada kulamada maanta uu saciidani u sameeyey midowga musharaxiinta iyo madaxda kale, waxaa ka dareemaysaa in midowga musharaxiinta meel gooni ah la fadhiisiiyey loona ekaysiiyey dad aan rabin dowladnimada, halka madaxda dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa maamul goboleedyada meel gaar ah la fadhiisiiyey loona ekaysiiyey in ay yihiin dad difaacaya dowladnimada. Sawirka ayaa waxaa laga dheehan karaa in saf dheer la geliyey midowga musharaxiinta mucaaradka gebi ahaantoodba meel la mariyey. Waxaa dad badan isweydiinayaan sida ay midowga musharaxiinta ku aqbaleen qaabka loo firdhiisiyey, taasoo bixinaysa fekar ka duwan midka ay xalka ugu raadinayaan qaabka doorashada. Midowga musharaxiinta oo aanan fahamsanayn dabinta siyaasadeed ee loo dhigaya ayaa weli waxaa lagu wadaa in iyaga lagu kor samaysto sumcad iyo in dani yahay shaqsiga keliya ee badbaadin kara dalka Soomaaliya, ayagana aysan waxna badbaadin karin. Shirka Garowe ayaa lagu wadaa in berri lasoo gabagabeeyo, waxaana wariyaasha Garowe soo tabanayaan in howlwadeennada Heritage ay sheegtay in uu jiro ismariwaa go'aanada lagu wado in laga soo saaro warmurtiyeedka shirka. Heritage iyo saciidani ayaa raba go'aanada ka soo baxa shirka lagu qoro in shir ay isugu yimaadeen madaxda dowladda federaalka iyo kuwa dowlad goboleedyada heshiis looga gaaray doorashada, halka mucaaradka ay ku doodayaan in laga dhigo qodobkaasi in shirka uu noqdo mid loo wada dhan yahay, kaalinta ay leeyihiinna laga siiyo laguna qoro warmurtiyeedka in shirka ay si wadajir ah ugu soo wada qayb galeen dowladda federaalka, dowlad goboleedyada, musharaxiinta iyo ururada bulshada rayidka. Balse waxa arrintaasi ka biyo diiday Cabdirashiid Khaliif, madaxa Heritage, iyo Cabdikariin Jaamac, kuwaas oo wata ajende gaar ahi. Sida ay warbaahintu u xaqiijiyeen qaar ka mid ah diblomaasiyiinta beesha caalamka oo loo diray casuumaad, ayaa ka biyo diiday in shirka Heritage ay ka soo qayb galaan iyagoo ka cudur daartay. Waxaa hubaal ah in beesha caalamka ay fahmeen ujeedka shirka iyo qorshaha Heritage iyo saciidani, taasina ay tahay sababta ay u diideen ka soo qaybgalka shirka Garowe. Si kastaba ha ahaatee, musharaxiinta mucaaradka ayaa maanta halkaasi si xun lagu behdilay, isla markaasina saciidani ayaa korkooda ku alifanaya in uu isaga keligiis badbaadin kara qaranka Soomaaliya, isla markaasina uu ka adkaan karo madaxweyne Farmaajo. Dhinaca kale, Basma Caamir oo raaligelin ka bixisay hadal ay ugu gaftay xulka Galmudug, guddoomiye ku xigeenka arrimaha bulshada ee gobolka Banaadir Basma Caamir ayaa raaligelin buuxda ka bixisay hadal ay shalay ka sheegtay guushii uu xulka gobolka Banaadir ka gaaray tartanka ciyaaraha ee ka socday Muqdisho. Basma ayaa sheegtay inay ka awood badatay xamaasadda guusha uu gobolkeeda qaaday, taasina ay keentay inay u gafto ciyaartoydii Galmudug oo uu rigoore kaga badiyey xulka Banaadir. Waxaan shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka ka soo jeeda deegaanada Galmudug iyo xulka Galmudug iyo maamulkoodaba, aan ka raali gelinayaa hadalkii xanafta ahaa ee aan warbaahinta la wadaagay, ayay tiri Basmo. Waxaa kale oo ay hadalkeeda sii raacisay, raali gelin ayaan ka bixinayaa hadalkii ahaa ciyaartoyda xulka Galmudug waxay ku laabanayaan dhuusamo reeb, waxa ay qaaday xamaasadda koobka ay hanteen xulka gobolka Banaadir, maqaldame waa Allah, ayay tiri. Hadalka Basmo ee ay ku weerartay xulka Galmudug ayaa hadal hayn badan ka dhaliyay baraha bulshada, kaasi oo looga hadlay siyaabo kala duwan. Basmo ayaa markii shalay lasoo gabagabeeyey ciyaartoyda gobolka ee uu ku guuleystay xulka Banaadir ayaa waxay tiri, sida aad ogtihiin, ciyaartoyda Banaadir waxay ku shaqeeyeen isxilqaam, waxba looma ballan qaadin, dalka ayay leeyihiin magacaas iyo caasimadda iyo calanka ayay ilaalinayaan. Ciyaartoyda loo ballan qaaday Turkiga hadda cadaado ayay ku laabanayaan, laakiin ayagu magaalada Muqdisho ayay 17 degmo ku dalxiisayaan, isla markaasina ku baashaalayaan. Hadalkaasi ayaa baraha bulshada si weyn looga carooday, isla markaasina falcelin xoogan ka dhashay. Si kastaba ha ahaatee, arrintaasi ayaa waxaa ka hadlay siyaasiyiin iyo dad xil sare ka haya Galmudug, isla markaasina jawaab culus siiyey Basma Caamir.